diyaaradda Ethiopia Airlines ayaa waxa ay maanta markii ugu horreysay ay kasoo degtay in magaalada Muqdisho. Muddo 10 sano ah, dulmaadyadii u dhexeeya labada dhinac ee caasimadaha Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa la joojiyey sanadihii 1970-yadii dagaaladii u dhexeeyay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Haddaba wariyahayaga Maxamuud Cabdisamaad ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho. Waa shirkadda diyaaradaha ugu ballaaran qaaradda Afrika. Haddana waxa ay duulimaad joogto ah ku imaan doontaa magaalada Muqdisho. Waxaa la filayay in duulimaadkani uu bilowdo 2 bishan, balse sababo aan la shaacin ayay dib ugu dhacday. Waxa ay siday 10 qof oo ku faraxsan inay Addis Ababa iyo Muqdisho u kala raacaan diyaaradda Ethiopia. Waxaa soo raacnay diyaaradii Ethiopia ugu horreysay oo soo baxday oo Muqdisho soo aaday. Marka competition inuu bilowdo oo diyaaraduhu ay Soomaaliya ku tartamaan oo annaga dadka markaas ay benefit u noqoto, aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay sida aan noo soo dhaweeyeen oo nagu soo martigeliyeen maanta. I think so for any people is very happy. Waxaan u malaynayaa in qof walba uu ku faraxsan yahay sababtoo ah tan ayaa dhow Addis inaad halkan ka timaadid. Hadda kadib looma baahanayo inaad Djibouti soo marto ama Kenya aad ka soo duusho. Kenya, I can fly here. That is very easy. Garoonka aadan cadda ayaa noqonaya mid mashquul badan oo maalin waliba ay ku soo degaan diyaarado duulimaadi u sameeya dalka dibaddiisa iyo sidoo kale kuwa isku xira Muqdisho iyo qaar ka mid a magaalooyinka dalka. Shirkaddan waxaa Muqdisho ugu dambeysay 1970-maadkii xilliga oo dagaal xun uu dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa filaysa in arrintan ay isku xir fiican u noqon doonto Soomaaliya caalamka intiisa kale. Arrintani waxay ahmiyad u leedahay dhammaan Soomaalida safarka ku tagta wadamada kale, dadka degan dibadaha, diasporaha Soomaalida ee meelaha kale ku nool, ganacsatada Soomaaliyeed. Waxay runtii u sahlaysaa in ay ganacsi la sameyso dowladda Ethiopia iyo shacabka Ethiopia, ganacsi dheer iyo xuduud dheer oo inaga dhexeeya dad walaalo ah oo muddo kale maqnaa kala xirnaa ama si dhib ah si dheer isugu tegi jiray, ayaa hadda u sahlaysaa inaan si fudud u kala gooshna meesha aan rabno, aan iswaqti fudud aan ku gaarno. Isbeddelka siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay Ethiopia ayaa saameyn ballaaran ku yeelanaya gobolka Geeska Afrika. Shirkadaha diyaaradaha Turkiga iyo Djibouti ayaa horey uga soo degi jiray garoonkan. Diyaaradda Ethiopia ayaana ka mid noqonaysa kuwa caalamiga ee yimaada caasimadda Soomaaliya. Dowladdana waxa ay rajaynaysaa inay dhowaan ku soo biiri doonaan diyaaradaha wadamada kale ee gobolka iyo kuwa khaliijka laga leeyahay. Maxamuud Abdicasiis, BBC, Muqdisho. Waxaa yar kadib ayaanu isku soo laaban doonaa.